munaasabadan oo ahayd mid lagu shaaciniyo urur siyaasadeedka shacabka Soomaaliland oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mugya miisaan culus ku leh Soomaaliland ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoonyahan, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynba waxaa hadalka iska daba qaatay aasaasayaasha ururka shacabka Soomaaliland, siyaasiyiin, waxgarad iyo marti sharafti kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani. Ururka shacabka ee Soomaaliland waxa uu ku yimid waa aragtida ka nadiifta qabyaalada, waa aragtida ka nadiifta hubjacaylka, waa aragtida ka nadiifta isxilmintii shucuurkii Soomaaliland maanta ay magaasiyeen saddexdii xisbiya oo la jiray. Annagu dadka siyaasadda ku jira waa inoo siman yihiin mid mucaadil ah, mid mucaadil looma kala lahaa. Laakiin waxaa lanaa ururka ku soo biiraya saaxadda siyaasadda, waxaanu walaalnahay qofkii nala mabdaa, waxaanu nahay qofka Soomaaliland jeclay, reerkiisa jeclay, waxaanu rabnaa qof qalabkula quran badan yahay ee gurigiisa xaafadiisa aan nala quran badnayn. Kaasa annaga maanta xaafadii waa dheereeyey. Intaan doonay inaan idii cadeeyo waa sida gurtiga uu ruhuraanka weli fowdaniska waa furan yihiin. Insha allah markaan soo gabagabeynana waagana xeeb sidu aqbalsan yahay xeebtoodiin tuwanan waxaanu bilaabi doonaa dabadishii weynayaasha iyo goliin dhexe, halkaasaa madaxa kaga dooran doonaa. Maanta waa taariikhdu tarikh 1920 waa aasaaskii iyo ku dhawaaqadii ururka shacabka aasaasayaashiisii oo in badan ay usuurtoobi weyday inay halkan ka hadlaan. Waxaanu ku muujin doonaa barnaamijka iyaga iyo siyaasadda xisbigani uu kaga duwan yahay xisbiyada kale ama ururada kale. Wadalahaashiyo ummaddu wada leedahay ka dhex tartami doonto xilalka dadba u haysta xilalka xisbiga loogu tartamaa loo doonaa inay yihiin uu ka madaxweynaan. Waa saaxaddii siyaasadda laga soo galayay urur cusub hakimi maaha lagu yeedhaaminayo ururkani wuxuu ka mid yahay guruubkii 24-ka ahaa ee maxkamadda gaarsiiyey dacwadii lagu ogolaaday inuu rabo la furo. Anigoo gruubka 24-ka gindigood magacooda ku hadlaya, maanta ururkan cusub aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. waxaan maalaaliya waxay u baahan yihiin wax ku kala dhajiya oo kagalda yidhaahda warjoog. Laakiin haddii aan universityga buuxini Soomaaliland dhana yeelan mayso ururka ujeedadiisa ku cadooyo caalkiisa waa ururkii dugudaha waa xisbigii ururkii xisbiga ka dambeeyey. Maanta waxaan leeyahay saaxiibadayda saddexda xisbi xisbinimadii iyo difaacda ururkan inuu xisbi u baxa fayna u baxa oola kala u tartamisaana cadeeyo rag baa yidhi urur siyaasadeed umadda ka wakiilo hore banaxe udur baa jiray oo ka mid ahaa udur baa fayraa galbeed aasaasay waxaa lahaa jimaadiga. Maanta waxay u eegtay tiyo kale u eegtahay waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelin leeyahay raggii hawsha ku kacay ee ku dhiirigelay ee halkaas soo gaarsiiyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Soomaaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururro badan oo aan horey noo soo maray
ama dhawaan ugu wada dhawaaqi doono oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo eewadnay 2020 sannadood muddada ahayd ee kalatada ahaa aninbu horeba ka soo jeedaa inuu maanta ku soo dhirado kuwa halkaysan dadka ee xorta ee wanaagsan oo waanuma ku ogay oo lixdan kelima ma doortay maantana ma doortay oo aduada ogtiin oo shanta soomaaliyeed ogtahay waxaan leenahay waa in la doortaa oo maalinta ay timaado meel xusku qaranno qorana dhexda gobolba ay dhexda rida guddoomiyaha waxaan ugu wada qaadaynaa anigu wadaanahay aho ku hadlaynaa marka afkiiro doo wasaaraha dhaqanka inaanu sii bixin doono guddoomiyaha iyo wuxuuse soo dhowey doono boqolkiiba soddon baanu bixinaynaa anagu soddon asbacay waxaan ugu soddon asbacay oo dalad ka hadlaya waxaan leenahay suta boqolkiiba soddon baanu bixinaynaa ee guddoomiyuhu inuu ku dhicin halgeysa qabyaalada meeshay taalaa waa halgeysa waa dadla isu haystaa wuxuu ku laqaaday suldaanku iyo saciid iyo caaqil kaloo magaciisaan haynin waxay ku laqaaday boqolkiiba labaatan iyo boqolkiiba soddon waxaan ku laqaadayaa ow boqolkiiba shan iyo sagaashan anigoo ka soo jeeda gobolka hawl iyo degmada badagax iyo sideed iyo toban kamey waxaan ku laqaadayaa boqolkiiba shan iyo sagaashan waxay farxada maanta inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka uu siyaasadeedka la magac baxay shacabka soomaaliland waa urur magac fiican marka hore waxaan leeyahay hambalyo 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 marka koowaad waxaan leeyahay dhulka soo dhowow saaxadda siyaasadda ku soo dhowow waan u ducaynaya waxaan ugu ducaynayaa ilaahay u gaadhsiiyo hamigiisa iyo hibskiisa waxaa kaloo hambalyeynayaa in loo doorto guddoomiyaha saleebaan ciise axmed xagle toosiye in loo doorto guddoomiyaha ururkana waan hambalyeynayaa xisbigii kulmiye anigaiyo saleebaan xagle toosiyaa kala dilaacsanayo isaguna yal ugii u qaatay aniguna kaliinkii baan qaatay waxaan u malaynayaa cabdikule waxaan leeyahay madaxweynuhu saddexda xisbi ee soo baxa ayuu mid gelin doonaayo halkaasuu ka tartami doonaa laakiin xisbigii kulmiye way u dhammaatay isaga halkaasuu u dhamaatay awrka shacabka soomaalila ebataalanka yignaan yaalada u yeesho kii badwaada qaar ka warsaa ssc soo geystaan agyaaxay ka soomaalilan ka wariya soomaalilan baa lagu bilaabay kale taana intaasa ka warraya waxaan kaloo yada laftigeeda doonaya in hal qodob idhaahdo markii banaankaan joogay baa mid kaftanay wuxuu wadada wadakoba isu dhiiran jiray ururada oo inaad guddoomiye ka noqotaan maxaa jira sanad waxaan kulwaan lugaa xanoodo muddo fara badan baa la warcodkii liibeeyey haggee baad jirtaan cod ma bixisaan ugu dambayntiina waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka soomaaliland saleebaan ciise axmed xagle toosiye xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaradka imika jirtaa madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya shacabkaa sameeya inaan ku jiro oo xisbigan madaxda waha uu ku jiro iyo inaad adigu ku jirto iyo xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay ma ogin shacabku iyagaa qalinaya warqad qaadanayo iyagaa isku keenshaandhaynaya inaad soo noqon iyo in kale ma ogin iyagaa og inaan ku soo biiri magacaabista cusub iyo isku shaandhaynta cusub annagu ma ogin waanu sa jecellahay sida marka wasiirada isku shaandhayntooda la samaynayo siyaasiyiinta bannaanka joogtaa u dareeyaan in lagu daro shacabka waxaanu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan aadaan uga codsanaynaa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 gees ama xidig 2.24 gees.
استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سوماليلاند.